بسم الله الرحمن الرحيم والدهر على سوء الدبيشة قدها مروح دنيا عيار سيسو قدو بضان كوها يقوبنها واقع سب تيفينا وحا كاملة مدحويني هوري صومالي محمد عبد الله فرماجو وبالله حراش كدولك إلا يا هذا تضوى حرومود وواوين أيو إيبيو يكمتهاي حرونتي دولد دهوسي نول بحنتا كوتي اللي كسوهر جدك إفك حالان وحالا شغي lacagay 17 milyan oo dollar inuu ku iibsaday dhulkaasi oo abirkiisu u dhan yahay 300,200 isku wareeg. Sidoo kalena waxa uu gatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warshadii caanaha, wasiirkii warfaafinta oo helaya warqad saxiixa oo Farmaajo bixiyana waxa uu sidoo kale gatay dhul ku yiilay tiyaatarka qaranka. Dhulkaasi wuxuu sheegay Master Dube in laga dhigayo maqaayad xilliga kala guurka waa xilliga dhulka la iibsado laakiin sheekooyin kale ayaa waxa weeye baabuurtii Raiisul Wasaaraha Xasan Cali Qayre ka dejiyay Puntland ee galmudug loo waday ee muddo dheer ay ku haysatay xoogga reer Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyay wasiirka amniga galmudug ninka sheegtay Axmed Macali Faqi sharaf fadhimada ee sheekooyinka yaabkana waxaa ka mid ah in baabuurtaasi wareejintooda loo soo xil saaray guddoomiyaha gobolka mudug ama waqooyiga mudug ee dhinaca Puntland Masar Sanyare waxaa baabuurtaas lagu wareejiyey Faqi oo u mahad celiyey oo uga mahad celiyey Puntland in baabuurta ay siisay waa baabuurtii galmudug u socotay ee muddo xoog ay ku haysteen Puntland ayuu ka mahad celinaya laakiin arrimaha la yaab kale waxa weeye oo aan si saadaalnay baabuurtaasi ay galmudug leedahay ee guddoomiye gobol loogu soo dhiibay Axmed Cali Faqi xaggee ku dambayn doonaan baabuurtaasi waxay ku dambayn doonaan gacanta Cabdi Xasan Awaale Qaybdiid sida lagu yaqiinay ee xilka lahayd wuxuu u yeerayaa 10 gaandhari oo beeshiisa jufadiisa hoose ah 10-kaasaa la saaraya 10-kaas ayaa gacanta ku hayn doona isagayna baabuurtiisa noqon doontahay baabuur galmudug ma noqon doonto waxyaabaha ayaab kale waxa weeye waxaa la yiri galmudug waxay leedahay taliyaha daraawiishta waa Maxamed Nuur Cali Gadaar hase yeeshee waa barkumayaal ama xaq wax male wax awooda iyo wax awaamiira male Cabdi Qaydiid iyo Axmed Macali Faqi oo labaduba soo hoday wiilashii sacad oo geliyay dagaal ayaa iminka halkaa meereysanaya waa laba nin oo labaduba raadinaya oo dhiiga wiilashii sacad ku raadinaya inay helaan xilxil dhibaan iyo senator Cabdi Xasan Awaale Qaybdiid oo loo yaqaan jaadhig sukeeye oo loo yaqaan taariikhdiisa waxa uu dhabar jibiyey dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray kadib markii rasaastii la keenay oo dhan isagoo baqaar ku xareystay ayadoo baabuurtii ka dagaalantana ee meesha sacadna u kala saaray jufu jufo oo yiri kuwaan waa ugu jiray kuwaana waa odow kuwaana waa si kala qaaday ugu jiray kuwaana waa indha yar kuwaan loo baahnay iska baxaana waa ree ayaal jufu nee ayuu la wareegeystay markaasay laba baabuur oo kamid baabuurtii ka dagaalamaysay aagga wasil iska baxeen oo dib gaalkacyo ugu laabteen hase yeeshee dhiig badan oo daatay wiil badan oo sacada oo dhamaca iyo oolaha Cabdi Xasan Awaale Qaybdiid Axmed Cali Faqi ee kuraasta xildhibaanka ee senatarku doonayaan u dhintay kadib ayaa lagu jabay dagaalkii lala galay kooxaha argagixisada Al-Shabaab waxayna Cabdi Qaydiid iyo Axmed Cali Faqi dib ugu laabteen magaalada Gaalkacyo halkaasay joogaan oo ay ku shaahaynayaan wiilasha sacadna waxaa la yidhi waxay u dhammaadeen labada kursi ay rabaan iyo $200 laakiin markii ugu horreysay waxaa la ogaaday oo muqsho looga yeeray in taliyaha hay'adda sirdoonka ee nabadsugidda ee galmudug ninka ku magacaaban ee Nisa weeye waa Macalin Mahdi ee beesha Salaama u dhashay inuu ahaa ninkii Shabaab la shaqeynayay ee ka shaqeeyay in ay baabuurtii iyo hubkii qaataan iyadoo ay saqafna ku dhiman 18 baabuur oo dagaalka ah gaari bullet proof ah iyo gaari BG ah oo laba sano hubkii lagu dagaalamayay uu ku raran yahay ma idin la tahay inay Shabaab iska qaadan karaan oo iska wadanayaan shuruudo qof ku dhiman aawe ciidankii baabuur saaraa aawe ciidankii baabuur saaraa wuxuu ahaa qorshe laga shaqeeyey oo saddexdii gaalkacyo loo diray
macallimaha dana markuu weerarka dhacay laba saac ka hor ayuu baxay oo ka tagay meesha oo u baneeyey. Ciidankan waxay u muuqatay in lagula sii ballamay inay baneeyaan sababtoo baabuur taalla eg oo dagaal ee wiil yaroo shabaab hoos yimid iskama qaadan karaan. Xitaa waxay garan waayeen baabuurka hubka saaray in la gubo. Marka waxay u ekayd heshiis ay galeen macalin mahdi oo axmed qoorqoor ka amar qaadanaya iyo kooxaha al-shabaab. Heshiis la galay oo ahayd in hubkii ay ku dagaalami lahaayeen oo dhul sacdin dhul cay ku qabsan lahaayeen oo dhul qubays ku qabsan lahaayeen in la siinayay. Kolkata waxa weeye ood ku xusanaysaa halku dhigii ahaa shaki igama jiro laba shabaab inay wada shaqeeyaan. Laakiin baraha bulshada waxaa qabsaday fadeexadda la xiriirta in galmudugtii loo hanweynaa oo maanta xaalkeeda maraya guddoomiyaha gobolka mudug ayaa baawur nagu wareejiyey, waa mahadsan yahay, laba fuusto shidaal ah noogu dalo, xaalka halkaasuu maraya. Waayahay haddii aan dhinaca kala fiiriyo arrimaha doorashooyinka, waxaa muuqatay ismarwaa inuu ka taagan yahay rajada laga leeyahay inay doorasho xor oo xalaal dhacdana waxa ay tahay ha u fadhin oo rajo badan ay kaga muuqato. waxaa sii xoogeystay musuqmaasuqi iyadoo dalalka danaya arrimaha soomaaliya iyo deeqbixiyaasha meesha caalamkuba ay u muuqdaan inay ka niyad jabeen oo aysan wax niyada u haynin inay taageeraan dowlad soomaaliya u dhalata xeeldhalashu waxay leeyihiin meesha caalamku niyajab ka muuqdaahi waxaa ka dhalan kara go'aankii laga qaato afghanistan oo kale. warbaahinta waaga cusubna waxa ay heshay markii ugu horreysay guud ahaan faylkii hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda ee xafiiska fahad yaasiin iyo yaasiin farey iyadoo qaybtii koowaad aan maanta ku faafinay facebooka. faylasha la haya ayaa waxa ay muujin doonaan ama ay caddayn doonaan xaalka halka uu marayo. musuqmaasuqa baahsan yaasiin farey oo lacagihii loogu dhiibay ilaalada gaarka ahay fahad yaasiin cunay, dallacsiintiina aan u keenin dallacsiintii la codsada weyn aana haba yaraatay u keenin. warar kale aan idinkugu hayo qobanaha waaga cusub tvna waxaa ka mid a ikraan tahliil faarax gabadhii sargaalada nisakati saneed ee beesha gaaljecelehawiyo u dhalatay ayaa u muuqata gabar aanan haysan ama tol aan ka dhalan, waxaana la caddeeyey gabadhaasi inay ku xiran tahay oy ku afduuban tahay guriga mukhtaar roobe uu ku xiran yahay guriga ku dhigan oo marka dhinaca wadada fiyaad ka timaado ama habarqadiijo marka aad joogto xarunta nisa guriga mukhtaar roobe ku xiran yahay guriga ku dhigan ayay ku xiran tahay ikraan tahliil faarax. hase yeeshee tol iyo qaraabo ehel iyo ciddoo dallawa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooblana waxa u muuqdaa nin aanan ogeyn inuu beesha haweeye kursiga ra-iisul wasaarenimada ku matelo. ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo isbeddel weyn laga filayey haba yaraatee weli umuu jawaabin hooyada dhashay ikraan tahliil faarax, taasi oo noqon doonto taariikh xumo ku hardhan xilligii xilhayntiisa. waa haddii uusan u tegin qaali maxamuud guhaad ee uusan gabadheeda la doonin ee kuwii afduubtada tilaabo ka qaadin gabadheena u soo dayn. waxay kale ay afduubka ikraani uu wejigabax iyo taariikh xumo ku noqon doonaa beelweynta haweeye oo markii ugu horreysay gabar ka dhalatay oo waxbaratay oo heer jaamacadeed ingiriiska usoo qalinjibisay lagu dhex afduubtay ee rag aana haweeye u dhalan ay ku dhex haystaan iyaguna indhaha ay ka daawanayaan. waa yaabe soomaaliya maxaa ka soo socdo oo la sugayaa haddii la garan waayey gabadh magaalada u dhalata lagu haysto in la yidhaahdo soo daaya? waayaha dhinaca soomaalilan haddii aan aadana xaalku cirkaas ayuu isku shareeray. waxaa muuqata in soomaalilan ay sababsan doonto xaliga cabdimaalik muuse cordoon. waxaa kale oo muuqata in soomaalilan ay noqon doonto mid sababta oo geerideeda sababta dugsiga abaarse la yidhaahdo iyo jaamacadda barwaaqo la yidhaahdo, maadaama la helay caddaymihii ugu weynaa ee muujinaya in labadaasi xarumood laga faafinayo diinta masiixiga, taasi oo ka hor imaanaysa qaynuunka caalamiga ah iyo arrimaha la xiriira waxay ka hor imaanaya arrimaha la xiriira in goobaha waxbarashada lagu laro ama mataqaanaa laga soo abaabulo arrimo diimeed iyo kuwo siyaasadeed. shacabka reer Soomaaliland oo horay arrimahaasi uga aamusnaa jiray ayaa iminka aad u falaqaynaya iyadoo TV-da laga leeyahay Soomaaliland ay ka hadlayaan uun qadiyaddaas.
مسبيح عبدنا مركي يقوه ريسا وحو شاي جامعة برواقو يدوسي عبار سبا إني سواح نبا كجرين وحور هذا الكاجيدري سوا نبر كيسا يكم موغطو قيد كي أستانتا بايبالكا سومالا دادك وح حقوق ماله دادك كل قد وح يكون نوليهين حبس الدوسة كفرا نبادا كجرتا إلا الشاقان وحي لمتهاي نبادا كجرتا دالك إلتريا أو أه دل آن حقوق لسانكو وحبا أكتدا كأهين oo ka galay heerka ugu xun ee dunida sida muqataa rag ladan oo dhergay ayaa ku tumanaya xaqooda kuwa baahnaa sidoo kalena wixii ay ka dagaalameen beesha dhexe ee Soomaaliland isaaq ayaa dib loogu celinaya oo ahayd mahallika jid arjoogne hadii aan wararka ugu xiisaha badan arimaha dibadda la aadana waxa weeye waa jilaagii aan ka ahaa ee Tom Cruise oo gaarigiisii looga xaday bartamaha magaalada Birmingham waa xilli uu jilay qayb soobaad ee filmka loo yaqaan Mission Impossible ayaa baawrkii la xaday waa ninkii dhamaay aktarka ahaa gaarigiisii BMW ga ahaa ay tuuga qaatay markaasuu yaabay war xagee wax mareen qayl dhaanta baxaysa la yaab oo la yaab oo la yaab sheekooyin kale ee xiisaha leh arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah magaalooyin ka tirsan dalka Nigeria ayaa waxaa laga mamnuucay in haweenka carmalka ama garoobada ah ay habeenkii ragga la haasaawi karaan markaa wareegta la soo saaray ayaa waxaa lagu yiri tani waxaan uga dan leenahay inay gabdhuhu si wanaagsan reerkooda u dhaqdaan oo waxaa la yiri iminka si wanaagsan uma dhaqdaan oo waxaa la yidhi waxaa la rabaa in naagaha garoobada ah aysan furiga ku degdegin oo waxaa la rabaa inay ka fiirsadaan ayadoo taa laga duulayo oo loo ciqaabayo sababaha furinkooda ayaa la yidhi habeenku waa mamnuuc in naag carmal ama garoob ah la shukaansado inta badan magaalooyinka dalka Nigeria Afghanistanna haddii aan eego iminka xaalkeedu cirka uu isku sii shareeraya muqaalada lagu baahiyo baraha bulshada waxaa ugu naxdin badan dadkii oo ka baxsanaya dalka Afghanistan iyadoo oo diyaaradihii militariga Mareykanka hareeraha ku dhigan waxaana muuqaal laga soo duubay diyaaradihii ciidanka Mareykanka oo kacay oo ay ka soo dhacdhacayaan dad ku dhuuntay baalayaasha ama mataqaanaa qaybaha saas u lusha ee diyaaradda ayay qabsadeen dabeetana diyaaradda markii hawada gashay ayay ka soo dhacayaan waa la tusiyey dadkii ka soo hoobanaya dhibka kale ee ka dhacayna waxa weeye dad saf ugu jiray ee garoonka Xamid Karasay ee Kabul ayaa kooxaha argagixisada waxay la beegsadeen qarax taasi oo sababtay dowladda Mareykanka ka jawaabto oo ay qaadato maanta weeraradii ugu horeeyay ee ay gantaalo ku duqayeen kooxaha Al-Qaeda iyo ISIS ka warrama dunida islaamka sida loo ceebeynayo kooxdii daalibaan ay dadkii muwaadiniinta isku haleyn la'yihiin dad maqashay hebel waa ceeboobay ceeb waxay tahay kooxihii dhammaa ee daalibaan ayay dadkii ka baxsanayaan ayagoona kama hadlayaan maxay tahay warbaahin soo fariisteen ugu sheegi waayey inaysan jirin cid la dhibaateyn doono waa sumcad xumada dunida islaamka maanta kusii baahaysa dahal cas wuxuu leeyahay boqorka boqortooyisa waxaa la baryaa ilaahi qof baahan qofkii u baahday ayaa talaweyn u baahan dabaysha geeda oo murxuna ciyaarsiisee haabiqlayso.